Bismillah, cawsha kan ku saabsan yahay fiishan yar oo formaatka yar aan ku sharxayno income statement uu leeyahay. Income statement-ga waxaa lagu qoraa wixii revenue expenses ah, halka balance sheet-kana lagu qoro wixii assets liability iyo capital. Marka la qorayo, marka waxaa lagu bilaabaa magaca ganacsiga, barwaaqo kale, barwaaqo company ama tawfiiq company, kadibna income statement intaas sida loo qoraa iyo taariikhda la diyaarinayo. Income statement-ga qeybahan ka kooban yahay waa qeyb iskula socdaan, marka waa inaan isku khaldin ciwaanada iyo qeybaha. Tusaale ahaan, qeybta ugu sareyso kala net sales baa la dhahaa, oo waxay ka kooban tahay saleska iyo waxaa la soo kala jaraya returns inward. Qeybta ku xigta ciwaan waa cost of goods sold. Cost of goods sold marka ciwaanka waxaa hoos imaanaya intan kale ee waa maxay boxka ku jira, sida la xifdinaysaa. Way fudud yihiin, intaasoo dhan isku dardar, clear, returns outward iyo closing baa ka jaraysaa. Kadib waxaa kusoo xigay qeyb kale oo loo yaqaan other income. Other income waa wixii received ee la socoto dhan, rent received, insurance received, wixii lamid ah, iyagoo iskusoo dardaraysaa. Kadib waxaa kusii xigay qeyb kale oo loo yaqaan expenses, iyagoo iskusoo dardaraysaa. Marka goorta ciwaanada afarta qeybood asaa u kala faanto, waa afar qeybood wey, hal qeyb baan ugu dheer oo ah qeybta cost of goods sold. Afarta qeybood marka goortaasaa usoo kala xifdiso, qeybtan bidixda ah ee hore qaanada dhexe ah xx to ay ku qorayiin waa lacagihii weyn. Qeyb walba marka halkan aan kaga shaqeynaysa, haddii la isku dardaray, haddii la kala jarjarayo. Qeybta marka ugu dambeysa ee midigta ah ee farta boldi ku qoran, iyada waxaa la tegeysaa wixii totala ah, sales iyo returns inward oo kale. Markaan soo kala jarno, wixii kasoo baxa halkan lagu qorayaa waaye cost of goods sold. Shaqada noocaas markaa soo qabato, kabacdi wixii kasoo baxa xaggana lasoo aadaa dhinaca midig waa tan. Sidoo kale iyadana marka qeybtan kasoo shaqeyso, wixii kasoo baxa halkan la soo aad. Kadibna sidoo kale qeybta expenses-ka iyadana marka waxoodi isku soo dardarto, totalkooda halkan la soo aad. Totaladana hadhowdi waxa dhacaya marka kuwana waa la isku daraya, kuwana waa la kala jaraya. Waa totaladaas hadhow waxa la sameynaya marka, tusaale ahaan qeybta sales-ka kale marka totalka soo saartay, maadaama cost of goods sold less la yiri, wixii kasoo baxa waa ka jareynaa. Waaye kadibna income-ka maadaama adn la yiri waa ku dareynaa, expenses-ka maadaama lessn la yiri waa ka jareynaa. Saa marka qeybtan totalada waxaa sameynaysaa waa qeybta sales-ka wixii kaaga soo baxa waxaa sameysaa, waxaa ka jartaa wixii kasoo baxay cost of goods sold, kadib waxaa ku dartaa wixii kasoo baxay other income, kadib waxaa ka jartaa wixii kasoo baxay expenses. Halkaa marka waxaan ka arkaynaa sales iyo returns inward-ka ee markaa soo kala jarto wixii kuu soo baxay, cost of goods sold kasoo jar, other income kusoo dar, expenses kasoo jar, kadib waxaa kusoo baxay net profit. Hadii minus soo baxana waa maxay? Net loss. Halkan sidoo kale waxaa muhiima qaacidooyin inaad kala soo bixi karto. Tusaale ahaan, hadeer meesha waxaa ugu muhiimsan gross profit iyo net profit. Waaye qeybta sare net sales baa la dhahaa. Gross profit si loo helo marka waxaa la sameeyaa net sales, baa waxaa laga soo jaray wixii kasoo baxay cost of goods sold. Mid walba marka qaacida gaara bay leedahay. Gross profit oo kale waxaa la sameeyaa qeybtii ugu sareysa net sales-ka ahayd oo laga jaray cost of goods sold. Waa cost of goods sold waxaa lagu helayaa intan sanduuqa ku jirta, saddexdaas sare opening stock, purchase iyo carriage inward isku dar. Kadib waxaa ka jarta returns outward iyo closing stock. Qaacidada iyadana waa maxay? Waa inaad xafidsan tahay. Waa net profit iyadoo fududahay, waa qeybtii ugu hooseysa weye. Net profit-kan ugu hooseeya wuxuu kasoo baxayaa gross profit-ka ayaa kasoo shaqeysay, oo waxaa lagu darayaa wixii other income aa kasoo shaqeysay, waxaa laga sii jarayaa expenses-kii wixii kasoo baxay. Qaacidooyinka xibta iyagana waa balance sheet-ka iyo hal qaacida ku jirta. Ugu horeen waa inaad garan karto final capital maxaa lagu heli karaa, ama final equity. Capital-kaaga waxaa ku daraysaa net profit maadaama u badinayo, waxaa ka jaraysaa drawing oo ah lacagaha uu qofka milkiilaha la baxay maadaama ay yareynayso. Marka final capital waxaa lagu helaa capital-kaaga oo lagu daray net profit oo laga jaray drawing. Sidoo kale goorta la joogo balance sheet waa inaad garanayso wax loo yaqaan long term ama fixed assets iyo current assets. Sidoo kale waa inaad kala garanayso long term liabilities iyo short term liabilities. Hada wabillahi taufiq.